Dialogue français en Somalie, partie numéro 1. sidii caadadu ahaydba dialoga aan akhrin doonaa gebiga waan akhrin kadibna macnihii baan ku xigisiin doonaa duu ilaa xidhaado insha Allah. Kusoo dhawaada caaw dialog waxaa u dhaxaysa laba qof u dhaxeeya Ali iyo Lula u dhaxeeya ka bogasho wacan. Ali: bonjour. Lula: oui bonjour. Ali: comment vas-tu? Lula: je vais bien merci. Et toi? Ali: très bien merci. Comment tu t'appelles? Lula: je m'appelle Lula. Et toi? Ali: moi c'est Ali. Lula: tu as quel âge? Ali: j'ai 8 ans. Et toi? Lula: j'ai aussi 8 ans. Ali: tu es nouvelle à l'école? Oui. Lula: oui, je viens de m'inscrire. Je viens de m'inscrire dans cette école. Aujourd'hui, c'est mon premier jour. Ali: tu es en quelle classe? Lula: je suis en classe de 3e année. Ali: donc nous sommes la même classe? Lula: c'est super. Ali: allez, c'est l'heure d'entrer. dibaan usoo celinayaa gibi waan macnahii baan bilaabi doonaa hadduu dhacdo xabadna waan akhrin doonaa. Ali: bonjour. Ali baa yidhi nabad ama maalin wanaagsan. Maalin wanaagsan ama subax wanaagsan. Kelinka hore loo isticmaalo maalin wanaagsan. Bonjour maalin wanaagsan. maalintu ha ku fiicnaato. waa hello weyn Englishna ama hi oo kale weeyaan. Lula: oui bonjour. ha maalin wanaagsan. maalin wanaagsan ama nabad. Ali: comment vas-tu? Ali: comment vas-tu? Ali wuxuu ka yidhi sidee baa tahay? Ali baa ka yidhi comment vas-tu? sidee baa tahay? Lula: je vais bien merci. waan fiicanahay, aad baan fiicanahay, waan ladanahay, waad mahadsan tahay. Et toi? adiguna sidee tahay? Ali baa ku jawaabay très bien merci. aad baan fiicanahay, waad mahadsan tahay. Comment tu t'appelles? magaca. Comment tu t'appelles? magaca. ama comment vous vous appelez waa la yidhaahdaa. iminka uu titwayeynaya marka uu tilmaamo waa qof marka loo isticmaalo titabelka hadii loo isticmaalaa qof as garanaysiin ama yaa loo isticmaalaa laba qof as garanaysa ama qof de aad familiar tihiin oo kale si fiican isku garanaysiin baa tiisa loo isticmaalaa. laakiin qof aad garanayn ama qof ka weyn marka aad tilmaamaysid vous baa loo isticmaalaa. iminka comment tu t'appelles ama comment tu t'appelles baa qoran kartaa ama comment vous vous appelez baa qoran kartaa. ama comment tu t'appelles magaca. Lula: je m'appelle Lula. magacaygu waa Lula. Et toi? adigana? Lula: je m'appelle Lula. magacaygu waa Lula. Et toi? adigana? Ali: moi anigu c'est Ali ama c'est Tali baa loo akhrinayaa. tida liyan sama lagu sameeyo waa lagu tida aad lagu saxrin c'est Tali waa loo kartaa. laakiin anu kala goynaya imika c'est Ali. anigu waa Ali. magacaygu anigu waa Ali. Lula: tu as quel âge? Lula su'aal wadi waxay ka tiri imse jir ayaa tahay? da'daadu waa imse jir? Tu as quel âge? Tu as quel âge? imse jir ayaa tahay? Ali: j'ai 8 ans. waxaan ahay 8 jir. 8 marka la qorayo 8 en lettre tiiba u dambaysa halkana on tayda on lagu akhriyo halka 8 ans saaba ku noqosa. j'ai 8 ans ana 8 jir baan ahay. Et toi? adigu Lula adoo imse jir ayaa tahay? ugu soo celiyo. Lula waxay ugu jawaabtay j'ai aussi 8 ans. aniguna waxaan ahay 8 jir. aniguna waxaan ahay 8 jir. Ali baa hadana su'aasha sii wata oo su'aal weydiinay. tu es nouvelle à l'école? iskoolka miyaad ku cusub tahay? tu es nouvelle à l'école ama iskoolka maad ku cusub tahay mise dugsiga maad ku cusub tahay? Lula: oui je viens de m'inscrire. imikadan ayaan isqoray. oui ha je viens de m'inscrire. imikadan ma isqoray dans cette école iskoolkan ama dugsigan. aujourd'hui maanta c'est mon premier jour. c'est mon premier jour waa maalinteedii iigu horeysay. maanta waa maalinteedii iigu horeysay aan isqoray iskoolka. Ali: tu es en quelle classe? galaaskee baad dhigataa? dugsigee baad fasalkee baad dhigataa? tu es en quelle classe? fasalkee ayaad dhigataa ama fasalkee ayaad wax ka barataa? Lula: je suis en classe de 3e année. anu ardayad saddexaad ama waxaan dhigtaa fasalka
galaaska saddex fasalka saddexaad ayaan dhigtaa galaaska saddexaad ayaan dhigtaa je suis en classe de 3e année ali donc sidaa darteed nous sommes la même classe ma isku galaas ayaan nahay donc sidaa darteed nous sommes la même classe ma isku galaas baan nahay Lula c'est super si ay yaabto kale hadash c'est super bandeskala masan waa kaan dhigay way yaabta si ay yaabto kale waa ajiib way yaabto kale oo arrin fiican oo arrin la yaab lo fiican bal c'est super ajiib ali waxaan allez ina mari c'est l'heure d'entrée waxiligi la galiyay allez ina mari c'est l'heure d'entrée waxiligi fasalka la galiyay kelmadihii oo Soomaali ku hor kelmadii in Soomaali ku horqorana wax kuwan soo socdaan waan soo saaro kaas bonjour maalin wanaagsan ama nabad comment vas-tu sidee tahay markaad kale comment vas-tu ama comment allez-vous hadan kartaa ama comment ça va way jirtaa inta badan ba wala ku sidee baa tahay markaad leedahay je vais bien waan fiicana wanaagsana waan fiicana je vais bien wanaagsana waan fiicana merci oo mahadsantahay merci ya maxay waa mahad sanid comment tu t'appelles magaca comment tu t'appelles magaca ama comment vous appelez ama quel est votre nom inta soo dhanba u jiraan laakiin aad qaabtaan kana waan arki doonaa dialoog badan markii doona kala duwan sida isku wadiinay adiga magaca anigu magacaygu waa sida waan insha Allah arki doonaa je m'appelle magacaygu waa je m'appelle Ali je m'appelle Ousmane je m'appelle Lula je m'appelle Leila magacaygu waa tu as quel âge imsajir ayaa tahay tu as quel âge imsajir ayaa tahay tu es nouvelle à l'école dugsiga miyaad ku cusub tahay tu es nouvelle à l'école dugsiga miyaad ku cusub tahay oui on ku cusub yahay je viens de m'inscrire dans cette école imikadan ayaan isa soo qoray dugsigan ku cusub yahay imikadan ayaan dugsiga isa soo qore c'est mon premier jour waa maalintii iigu horeysay tu es en quelle classe fasalkii ayaad dhigataa je suis en classe de 3e année anu galaas fasalka saddexaad ayaan dhigtaa donc sidaa darteed nous sommes la même classe isku fasal ayaan nahay miya super maxay waa ajiib fiican weyn noqotaa allez c'est l'heure d'entrée ina mari waa saacadii la geliyay waxaa diyaariyay insha Allah préparé par Digital Français en Somalie ba diyaariyay dialoga insha Allah haddaad nagu cusub tihiin ha iloobina inaad isabonaysiin ama subscribe ka saartiin si aad u noqotiin saaxiib nagu xidhan insha Allah laga nagu iloobina isaboneeya si aad u noqotid saaxiib nagu xidhan sida adiga oo kale insha Allah waxaan ku rajaynayaa habeen haddii joogtiin habeen wanaagsan haddaad maalin joogtina maalin wanaagsan